السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله هو مركلة إيه فيديو عصب وحا بين آدم كدبعاده ساكمي ذا كوا بضان أو ناكسن إيه كوا بضان أو كسهور جيد كوا دين تاعه وحان جعل استي فيديو وانين ذا كلاو ذا يقو صدح نوع وضادك كمي ذا أو أي تهينا نرشا ذا كيلا لسيد وجيد ذا أنو قدر لنا فيديو ذا نوعانه ما ها إن أي نكومة ذا دالة نو إيه وا إن أي نرشا نوح كبدلو قود أهان عالم كأنو سامين كويرانو قفك كوبادة نرشا دينات كإلى لسيد وقف والدك عاسك واه qofku hadii waalidkii soo barbaariyay ee quruxda aad ka arkay sidoo ku jecelatay ka soo saaray oo caasi ku yahay oo ku qalafsan yahay waxa dugata adiguna booska maanta oo waalidkii taagan yahay bad baris taagi doonta waana meelaha laga fiiriyo qofka marka aad isla socotaan ama xiriir wada ka dhaxay oo mustaqbalka rajaynaysid meelaha ugu horeeyay ugu waaweyn qofka in laga fiiriyo ay tahay weeyaan qofku hadii uu waalidkii ku qalafsan yahay waxa dugata marka waalidkii danka leeyahay wuu u dabacsan yahay wuu carab la laadiyaa wuu bariyaa hooyo aab macaane hooyo macaanta wuu bariyaa laakiin marka dantiisa uu ka gaaro walaashiisa uu shaqaystay ayuu waalidkii si qalafsan uu la hadlayaa adiguna booska maanta taagan tahay waa inta uu danka leeyahay inta qofkaas uu danka leeyahay wuu isu kaamacaynayaa malab iyo sokor buu isu kaamarinayaa baari buu isaga kaa dhigayaa wax walba waxaad salaad talo majannadii adduun baad ku jirtaa laakiin waxaad ogaataa waa inta dantiisa uu kaa gaarayo booska waalidkii uu istaajiyey meel ka sii hooseysa ayuu adigana beri ku istaajin doonaa qofkaad kaba ka tolonaysid kabihiisaa la eegaa qofka labaad wuxuu yahay qof aan sir kuu qarin karin waxbaad ku aamintay sir baad u sheegtay laakiin qofkaasu wixii aad ku aamintay meel kastay marayaan oo wixii aad u sheegtay fadhi gudirada lagu hayaa sidaa darteed qofku haduuna sir lahayn waa qof negative ah waa qof aad mudan tahay inaad si fiican uga fiirsatid noloshaada aad ka durkisid oo ka fogaysid dadka aan kuu sheegayo siday doontaba ha ahaatee xiriirkayda ka dhexeeya waa khasab inay maalin uun saameyn kugu yeelan doonaan saaxiibtinimo iyo soo dhaweysi midna ma laha qofka saddexaad ee ugu dambeeyan videogan kuugu soo gabagabeynaya wuxuu yahay qof duruuf adduun kugu nacay qofka bini aadamka sidiisaba laguma miisaamo duruufta adduunyo waxaa la fiiriyaa shakhsiyadiisa laakiin dad fara badanoo waxaa jira waraaqaha jeebka ku jira ee bangiyada yaa la qiimeeya oo ay la weyn yihiin taasuna waxay keentaa in qofku uun lacag unuu daba ordo marka dambena meelba meesha ay ka qallafsan tahay inuu galo mase og tahay qof kasta oo lacag keliya danaynayow ma og tahay marka aad waxaad daba ordaysaa uun lacag ay tahay in mararka qaarkood qofka aad u socotid ama qofka aad nolosha la gashidba oo lacagta haystaaba inuu noqdo kii kugu qallafsanaya cadaab adduunba ku marin lahaa waynu dhacdaa maro fara badan laakiin qofku waxaa la fiiriyaa shakhsiyadiisa waxaana tusaale kugu filan maro fara badan waxaa dhici jirtay afrika markii la joogay in wiilku uu gabar wuxuu soo bandhigto oo ay ka diido kadibna ilaahay subxaana watacaala uu kaalmeeyo nasiib iyo fursad ay wuxuu soo baxaan kadibna uu yurub ama maraykan u yimaado gabadhii shalay wiilkaa diiday oo ku qallafsanayd inay maanta intay soo wacdo soo raadiso fariimo usoo qorto maaragtay isu jilciso isu dabciso sawiro usoo dirto waa gabadhii shalay hal erey xataa uu awoodi kari waayey ama waxaa dhici karta in qofku aad wada socon jirteen oo afrika aad wada joogteen laakiin duruuf markaa taalay inuu kugu xumeeyo oo qof kale kaa raacay waayuhu waa isdaba maraan oo watilka alayaama nudaawiluhaa bayna annaas weeye in adduunyada aad soo baxday oo mar aad barwaaqo ku jirtay qofkii uu kuu yimaado kadibna aragtay qofkii oo maraykan yurub kula jooga oo maanta ku baryaya waayo mar labaadba dib inta kuu fiiriya baa waxaa usoo baxaysa in maanta qof kartile oo meel ka soo baxay aad tahay kow ood waxaysato jeebku kuu qoyan yahay iyo marka labaad oo ah in quruxdaadii iyo shakhsiyad wanaagaagii qofkay markana muuqato qofkaasu si kasta hadduu kuu baryo si kasta haddaad gabadhaa u jeclayd si kasta hadday kugu isugu kaa qurxiso isugu kaa wanaajiso soo dhaweysi malahan hadduu rag yahay hadduu dumar yahayba qof duruuf adduun kaaga tegay oo maalinaad garab uga baahnayd garabkaaga ka baxay waxbaha soo dhaweysanin maantood barwaaqo ku jirtid oodan waxba uga baahnayn waayo maalinkii aad u baahnaydba qofkaasu garabkaaga waa ka baxay haddaba this three people aan idinla wadaagay waa very negative at some point in your life-na directionka aad u socotid maahane mid kale kuu leexin doonaan xumaanta iyo qallafsanaanta iyo waxa ay ku jiraanna shaki ma laha inay saameyn kugu lahaan doonto qofkuna waa saaxiibkii haddaad qofka noocaasa saaxiibka dhigatay isagu kale haddii qofku uu qof war badan oo aan waxba qarin karin oo weel dabada ka dulele uu yahay saasoo kale aad aduguna noqon doontaa oo dabeecadahaas uu isagu leeyahay baad la qabsan doontaa hadduu waalidkii caasi ku yahayna shaydaanku waa kuu qurxinaya wuxuu kuleeyahay heblaayo ama hebelba waalidkeed waayo qofku markuu waalidkii caasi ku yahay tusaalaha ugu dambeeya aan ku siiye waa haddii maanta aad aragtid gabar ama wiil hooyadii ama aabihii agtaaganya oo heblaayo hebelow uu leeyahay hase yeeshee qofkaasu uusan waalidkii u jawaabayn oo iska dhagatariya maxaad ugu yeeri lahayd caasi okay
gabar baad soo raacdeen ama wiil baad soo raacdeen casha wada fadhidan miiskiidii kowada joogtan hooyadii ama aabihii baa soo wacaya telefoonka halkaas uu yaala wuu u jeedo xulay islaantan ama habartan baa dhibtay iga dhafada kama qabanaya hadhow baan ku celinayaa fiiri waxa dhici karta xaalad adag oo qallafsan oo ba dhimasho in hooyada ama aabaha ay ku jiro laakiin adigu aadan ogeyn waxaan idin la wadaagi doonaa fiidiyowda fiidiyowgan ku xiga qiso runtii aan garanayo aadna ii taabatay oo aan ogahay cidda ay ku dhacday weliba qofkaas uu iga sheekeeyey shalayto uu ku noolaa markii ugu dambeysay iyo nolol uu leeyahay ciriiri baan qalbiga ka dareemaya marka qofku haddii uu caasi yahay haddii uusan sir lahayn iyo haddii qofkaas uu yahay qof dadka yasa oo ku liida duruufta adduun ee markaa uu ku sugan yahayba saddexdaa qofba waa very negative individuals keep them away from your life بإذن الله سبحانه وتعالى فيديو فيديو كحجة أيان ذكر له ذاك الدونا نوعية فرق بدن وضد كدونا ذا كم ذا وايو فيديو كان كمسو كوبي كرو ضد كل نوعية ذا أيهين ويفرق بدنهين حمانها أي ضد كل أيهين أما قل في سنة ضد فرق بدن أي كسو جين ويليهين وجدد الكوبات أي فيديو إذا أنا قدر لنا ما ها إن إنه كم ذا دالنا ما ها إن إنه ضد كوحكة كشجنا ما ها إن إنه استعمالنا إن إنه قف إنت أولاد تجنا أنا موجود ده سنة على جاها حلي قف كنوع عنا تاي طبعا عدم بعض ذا وجدد تامها وجدد وإن إنه نرش إنه بدلنا إسبدل كإنه جاي ku dhaca ayaa inta inuu ku wareegsan gaari doono biidnillaahi adduunyadana saameyn ku lahaan doona waana wajeedada koobaad ee fiidiyowyadan aan uga dalaynahay ilaahay waxaan weydiisanaynaa hadii uu adduunyada tan inta aynu joogno waqti dheer aynu sii haysano inuu ina waafajiyo inaynu dabeecado wanaagsan iyo dhaqamo wanaagsan aynu lahaano dhaqamada kuwa u wanaagsan ugu horeeyana aynu kula dhaqanno waalidiinteen markaas ayaynu adduunyada wax ka bedeli karnaa fakarada aynu leenahayna ay bini aadamka kale saameyn ku lahaan kartaa waana markaynu inagu dhaqan gelin dhammaantiinba meel kasto adduunkaad ka joogtaanba wasalaamu calaykum.